aad baan ugu mahadcelinahay ciidamada qalabka sida dhammaan oo halkaas deegaanka waliba gaar ahaan odayaasha dhaqanka dadka reer wasil iyo dadka gobolka mudug jooga dhammaan oo mahadcelinaya runtii iyo guddiga difaaca oo halkan intaa fadhiyey ilaahay baa mahad loo mahadsan yihiin galabta waxaan soo booqanay inaanu arrintan dhayndhayno waxaan kaloo rabnay inaan wax ku biirino runtii sidii loo sheegay horey loogu sheegay horeyna waa usoo taakulaynay oo dadkan qayb ka ahayn wax taakulaynay haddana geelaas gadaashayada taagan ayaan ugu talagalnay in maaragtay ciidamada loo qalo runtii ciidamadana intaasi wax ku filan maan laakiin waa horudhac weeye waa usoo soconnaa waxaan rabnaa intaan ka badan inaan kusoo xoojino shaqsi ahaan aniga weeye hadda arrintaas geela dadkoo dhan ayaa qayb ka ah arrintaas qaybta aniga iga soo aaday weeye galabtay marka aad iyo aad baa mahadsan tihiin waan salaamayaa dhammaan waan idiin mahadcelinaya waana dhiirogelinayaa arrintaas nimankaas waa jabeen waxay u baahan yihiin in la israaciyo baktigoodii hadda meel walba laga soo sheegayaa marka waxa ka dhiman ha lagu taro ayaan leeyahay dhammaanteenna waa ka wada qayb qaadanaynaa aad iyo aad baa umahadsantahay waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay uguna mahadcelinaynaa suldaan cabdullaahi maanta geela uu mataqaana noo gaday ma ahan gacantii ugu horreysay ma ahan labadaan neef ma ahan nabadoonkii iga horreeyey oo yidhi mataqaana waa gacantii iyo labaad yidhi ma ahan anu lojistigan xisaabana anaa wax qaybqaybsa waa gacantii afraad weeye lacag iyo labagoo raashin ah iyo middatan afartaasba hadda kor aan ka qabnaa midda kale oo muxuu ahaa magaranaysaa oo dadkaa la wadaagana taasna waa gaarkeed laakiin inta shaqsiyan isaga u bixiyey oo aan u arhubo waa afartaas goore weeye marka waxaan leenahay aad iyo aad baan mataqaana ugu mahadcelinaynaa waana mahadsan yahay waana ka guddoonnay galabta meeshaan waxaan iskugu nimid oo soo booqanay degmada wasil iyadoo uu hoggaaminhayo guddiga sharaf sale oo meeshaan ku kulansan suldaan ku isagoo hoggaaminaya suldaanku suldaan cabdullaahi cali waxaan uu meeshaan ugu deeqay laba rasi oo loo keenay ciidamada awalna waxaa ka horreeyey oo meesha keenay waa bidnaadeen waxaanse ka soo qaadayaa baabuur raashina iyo wax kaloo weheliya intaasu waa waxquulka iyo waxqabadka suldaanka uu ugu deeqay meeshaan degmada iyo ciidanka jooga.